naga hantilay waka waddani waddankiisimo waseni bariye farxado qalee waka waddani waddankiisimo waseni bariye farxado qalee waddanki bulshada midkii wadi lahaa walaalay lahaa wanaga hantilay waka waddani waddankiisimo waseni bariye farxado qalee waka waddani waddankiisimo hore wali uma ilaa kara nin walba CV-giisa ku doorta anagu inba anugu sideed sano walbaan ka mudaa golaha deegaanka berbera weli maalin kama wax ku qaldan degmada berbera weli kama shaqeeyo maagudin waxaa leeyahay dadweynahayga anigoo ku kalsoon inaad igu doorataan inaad igu doorataan TV-gayga wanaagsan inaad igu doorataan baa idinka codsanaya maanta kusoo bandhigay qowdooda golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo isku jirtan ee xisbiga Waddani ee runtii xisbi ahaan waxa uu soo xulay dadkii aan uga fureysay iyaga ayaa maanta matali kara oo bilaal gudab ah oo iyagu ah ku dugaansa dee khibrad fara badan u leh iyo daacadnimaba inay ku hogaamiyaan labada golaha goor gaaban ereged gaaban dhammaantiina aad baan idiin salaamayaa bulshada reer berbera waxaan idinka codsanaynaa inaad maanta fartiina noogu yidhi saasaan bari idin ku yidhino codka yaale marka waxaan ka codsanayaa bulshada reer berbera wadasoogaraana anigu hiif aan ahay codkiina laygu heliyo calaamada inu waa tirisurosigiska marka waxaan iska codsanaya inuu codkii istaan waxa weeye xafladda waxaa iskaa musharixiinta idinkaale idinkaanu idin bogaadinaynaa idinkaanu idiin soo safarray idinka waa waxa weeye hambalyadiinnii iyo taageeradiinna aan u nimin marka maanta idinku awrku idiin qalan yahay xisbigu waxa weeye cid ku yimi salaan iyo bogaadin waqti gaaban baa la joogaa munaasabad qubadii xisbiga iyo munaasabadii kelmadda xisbiga oran lahaa waxayna la joogaa gudoomiyaha xisbiga waynu ku wadno inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka iyadoo kulan kulanyaro kulan ay tahay inaad taagnaydeen oo shaqaynayseen oo annagana sugayseen oo na soo dhoweynayseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaane ku hadlaya magaca waftiga waxaan idinka codsanaynaa inaad si weyn u dadaashaan codka naskisaab iyo wixii dhibaatadu ay siman yihiin waa si gaara u xusayaa sucaad waa gabadha qole ku jirta musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha wakiilada waa gabadha qoyahana oo somalilan gudaheeda iyo dibaddeedaba wax ka tari karta somalilan marka gabadha aan la ogaado alla soo saaro insha allah waxaa ilaahay mahadiya inaynu koob iyo sodonka bisha may ama bisha shanaad u dareerayno doorashada isku sirtan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada geedi dheer baynu soo marnay inaynu halkan soo gaadhno xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamyuhu maanta ku xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab
adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeegayda hab lacag ugu diri kartaa account-kaaga, lacagna lagaaga soo diri karo, si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.